shacabweynaha ku dhaqan magaalada berbera ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada ciidalfidriga iyagoona isugu soo baxay barxadda weyn ee loogu talagalay in maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku taala inta u dhaxaysa cisbitaalada berbera iyo dugsiga sare ee bursade secondary school. waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan tukashada salaada ciidda iyadoona ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi takbiirta salaada ciidda ka ogeeyay culimada waaweyn ee gobolka saaxil, gaar ahaan magaalada berbera. kadibna waxaa halkaasi ugu horeyn kala hadlay dadweynaha shacabka berbera ee isugu soo baxay salaada ciidda culimada diinta oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey waana iyo wax sheeg. waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamedan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin wasalim tasliiman kasiira sumama bacdu awalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala ilaahay subxaana wa tacaala bishii rabadaan amni iyo nabadgel iyo xasilooni iyo deganaansho iyo nabadqabin noogu dhammeeyey ilaahaasaa subxaana wa tacaala mahad leh. waxa weeye walaalayaal, wixii laysranayo waa laysyidhi, kelmadu ma raacinaya insha allahu tacaala. dardaarana waxaynu soo soonay bishii rabadaan acmaal fara badan oo khayriya baynu soo gudannay, hadday talay salaadihii faraayidda ahaa, hadday tahay kuwii sunnayaashahaa, hadday tahay sadaqaadkii, hadday tahay waxa weeye qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo waxyaalihii khayriga ahaa iyo quudintii dadka waxa weeye masaakiinta ahaa. shaydaankii waa la xidhxidhay naclatullaahi calayh. walaalayaal, wuxuu doonayaa camalkeennii khayriga ahaa ee aynu soo qabannay inuu inaga simbirrixiyo oo inteennii yarayd maanta inaga shubtaa buu doonayaa. waxaan idin kula dardaarmayaa inaad ka taxadirtaan laqwiga iyo hadallada xun iyo waxyaalaha khayrkeennii inaga baabi'inaya acmaashii khayriga ahaa ee aynu soo shaqaysannay. intaasi waa intaa. waxaan kaloo ku dardaarmayaa oo kolley madaxda iga dambaysana odhan doontaa waa ciid dadka gobollada kale inooga imanaya ee da'yarta soo diraya. kolley xalay fariimana waa loo diray. waxaan leenahay waar da'yartiinna aa soo diraysaan ee mas-uullaanta a baahurta soo saarasaan ha laga taxadiro. laydiin diidi maayo gobolkiinna waa gobolkii xadaaradda iyo dalxiiska iyo waxaweya deegaankeele xuduntii somaalilan baa la odhan karaa laydiin diidi maayo. laakiin carruurta yaan la baylihinni, kuweenna magaalada jooga iyo kuwa gobollada kaleba fariinta aan diraya waxa weeye inaan carruurta la baylihin. waxa weeye dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer somaalilan, baan halkan salaan uga dirayaa madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan dadweynaha reer saaxilba. waxaan leeyahay caafimaad iyo nabadqad ku ciida. kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyagoona halkaasi uga hambalyeeyey guud ahaan shacabkan gobolka saaxil, gaar ahaan degmada berbera, munaasabadda ciidalfitriga awgeed, sidoo kalena baaqiya usoo jeediyey. rabbina istaciin calaa umuri dunya waddiin. ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka joogaan waxaa leenaa ciid mubaarak. waxaan jeclaaun inaan saddex qodob uga faa'iisto maalinta farxadda. dadka reer berbera dhammaantood waxaynu soo soonnay bil, waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala baryaynay bishii rabadaan oo dhammaystiran baynu baryaynay. ilaahay waxaynu ka baryaynay dabidhaafaynu ka baryaynay. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aynu bishaa rabadaan ilaahay ku baryaynay subxaana wa tacaala. qodobka labaad ee aan doonayo inaan bulshada la wadaago waxa weeye, marka soddonka bisha rabadaan ay dhammaadaan, ilaahay subxaana wa tacaala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo, acmaashooda sare looma qaado. marka qof kasta oo walaalkaad caloosha ku hayso iska sii daa, waxba kuu tari maaye. dhammaantiin hala is wada cafiyo. annagu haddaan madaxdii nahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo qalad iyo saxba nagu maada. waxaanu leenahay cafis baa naga tahay. adigana cid kale ha u daneyna acmaashaada u daneeyo adigu saanax. adu haddaa saamaxdi kaagu sare u baxayaa kiisaa lahaynayaa. marka waxaan leenahay dadka reer berbera ha isi saamaxaan. ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta caloosha wax isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo. marka waxaan leenahay hala isi saamaxo. ugu dambeyna waxaan leeyahay aniga oo u mahadnaqayo sida ay dadka reer berbera isugu tiirsan yihiin iyo sida isu caawiyaan, ay isu kaalmeeyaan, ay isu garab qabtaan, halkaa ha laga sii labanlaabo
قدر ما دوني عن بشيء لو ذا والله يبان لي لهي أقبلين وإلهي يقول إنه أشيء سبقت كستاء الرياي استسلم قسم أيه والعمل كهذا كمرد كده ولالك عاوي ولالك وحتر ولالك الصدقات خفي جايا كأشر بدنه كمرد تسوق عدو أنا مرخاتي هكذا نقول عمل أنا أقبلين ولالك كده فده حدا هدو يا من حنوسنا يا هدو يا من عثمان غبا يا هدو يا من توالي سنبا والله واتس كده الشيء إلهي باكوش يا غير إلهي ما أقبلوا أعماش الرياقة يستسكا يهب الواد ديغسي يهب الواد فحل يميل في عبوك سوى ساري خير إلهي هكو بدلو والله يبان إلهي هكو بدلين إلهي وحكوش يا غير حديات باشا وحدوني سيدتكين إلى دان هب الواد نكي فق إيانا ها مغنان ساقع عن تفرنا هب الواد كي ديغسي ها هب المهرد دي صحبه لغو بحيا تدكو إنتا سيدون ستين والغوي ربونا نيا والإلهي سبحانه وتعالى أياد بريسا إلهي إندها بن آدم كما يغو دهر يودنا ما يغو إلهي قلوب تودو ويغا قلبك إلهي كالا سعودا إلهي قلبك كالا سعود إلهي قلبك كالا هذا إلهي نكو بري أعماش أدوه اللي باتبار مياه سيد احتبار مياه تو باتبار مياه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نقول يا شيخ حكومة وقهر يوم بدأ حوينيه إنك مريد السومال لأمدان موسى فيها عبدي dhamaan umada muslimiinta ah umada reer Soomaaliland meel kasta ay kala joogan umada dadweynaha ku nool dhamaan gobolka saaxil waxaan leeyahay ciid mubaarak farxadda ciidul fitriga aynu ku wada ciidno waxaanu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo maanta aynu ciidi galay oo aynu ciideyno waxaanu ku wada faraxsanahay farxadda ciida dhammaan dadweynaha reer Berbera waxaan doonayaa salaanta ciidda ka bacdi inaan raaciyo in yar laba qodobo kaliya tokowaad waxa weeye dhinaca amniga amniga waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amnigu ina siiyay amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummadiisa ku galadaystay uu siiyay amniga waxaan doonayaa inaynu iska aanu adkaysano oo aanu iska kaashano oo aanu had iyo jeer wixii ummadu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan wixii ay garan waayaan soo sheegaan qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan haddaynu saas ugu xidhnaano oo aanu amnigeena sidaa isku adkaano horumarkeennuna wuu sii kordhayaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha weli meelo badan baanu roob ku helin uu naga soo jabiyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii oo dhan naga aqbalo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bisha bisheeda ciidda ciideeda inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban maxamed abdullahi sofaristay star tv berbera